halka warkaas idinkaga imanayo waa telefishnka radiaa puntland studihiisa magaalada london xiisada ka taagan deegaanka kashmir ee ay sida wadajirka u maamulaan wadamada bakistan iyo indiya ayaa waxa ay tahay mid weli sideedi u taagan halkeedina maraysa weli waxaa ka taagan deganka kashmir ee ay ka wada taliyaan dowladaha india ee bakistan xiisad colaadeed oo muddo toddobaad ah qaadatay waxaana jirta saansaan colaadeed oo labada dhinacba laga dareemayo haddaba maxay <muchay> colaadani salka ku haysaa haatan soo cosboonaatay maxaase keena ia coolaadani soo kasoo cosboonaato deegaanka ka kashmir ee ay labada dal wada maamulaan hadaba su-aashaas waxaan u bandhigay jamac cabdi axmed oo inta badan siyaasada caalamka falakeeya oo telefisnk iyo radi puntland studhsa london ugula sugan jama marka uga horeysa degaankan kashmir ee labada dalee pakistan iyo indiasid oga ka wada talyanmaxaa keenay oo mudooyin horea coaa kataagnaa jirtay maxaa keena colaadan haatan cusub ansanka inay kasoo csboonatoaadbaamahadsantahay degaanka kahmir layiaahdo muhkiladiis waxay bilaabtay markii ingiriisku xriyada siiy dalka indiala oran jiradabeedna ay abuurmeen labada dal ayia akistan iyo dawakaa baay

مسعود أزهر إسلا سنة كايا لغيسي داي حبسيقا دالك إنديا كدب وحو جوغي دالك إنديا مركوري وحوها كوح نغد قدق داغ داينا حروو كاشمير أو وليو كبير تو أساقا كاشمير يا كاشمير ها وليو كبير تو دالك باكستان دا من مركي لسي داي باكستان بو آدي باريقا باكستان بو مركا كوح دان كاسم يلي يرهدو جيش محمد أما إيدان كي محمد وحي قد داقال لما يان كاشمير إنه مدح بنانه شو، إنه كبير تو دلك بريستان.

حالة دنيا بتجلي وفي سداس نوحة عدي نينك عبد الق عبد القدير خان أو <applause> أه نينك سامي باكستان، كباكستان ورئيس الله يشوي وقتيه دو سامي حويري وحلويري وحد أبورتي هو كجماعة سدا بعضو إنتن وحويري باكستان ما أنتي إنه تجليها شيء سببته أوري وحنا نجريسه

aadba umahadsantahay jaamac abdi axmed daawadayaal xiisadaasoo weli sii taagan halkeedii maraysa ayaa dhowaan dowlada bakistan waxa ay sii daysay mid ka mid ah ama bilot ay ku qabatay kadib markii diyaaradii uu saarnaae indialagalaaadiyaanocdagaak ay dowlada bakistan ay soo riday iyadoo ku eedeyneysa inay diyaaradaasi ku xadgudubtay sohdinta amaba dhulka reer bakistan oo aanay indiya xaqulana soo gasho wixii warar oo ka soo kordhaa xaaladda bakistan iyo indiana wararka danbe ayaad ku maqli doontaan